asalaamullaahi caleykum halkan waa barte aan ku lehnahay youtube-ka ee nuxurka wararka hadii aada nagu cusub tahay waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya inaad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadland subscribe nouser barton aada naga daawanayso waxaan barnaamijkan idin kugusoo gudbi doonaa qodobo kala duwan oo xiiso leh hadii eeb uu raali ka ahdo qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya hadii eeb uu raali ka ahdo dhaqaaqyo ciidan oo xooganayay ciidamada dowlada federaala ee soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ka sameynayaan deegaana hoostaga xarar dheer saraakiishii ugu badneed oo katirsan ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa halkaasi gaaray saadiq joon oo muddo kadib lagu arkay baraha bulshada isaga oo jiida hore ee gobolada mudug iyo galgaduud ku sugan islamarkaana la dagaalamaya al-shabaab oo sii ceyrsanaya cabdi qeyb diid waxa uu tuutaha u xirtay sidii shabab uu kaga saar lahaa deegaanadaasi xog cajiiba ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale halkaa waxaa gaaray taliya biixi oo si aada ah u yaqaan tabaha dagaalka xog rasmi oo arrinkaa la xarirto ayaan idiinsoo gudbin doonaa waxaa saacadaha fooda nagu sohaya suuragal ah in ciidamadu ay gudaha u galaan degmada xarardheere ee gobolka mudug inta badan deegaanada hostaga ayay gacanta ku dhigeen waxaa kale oo barnaamijkan aada ku daawan doontaan khilaaf xoogan oo saameyn xoogan leh ayaa waxau waqtigan ka dhex taagan yahay taliskay ciidamada midooda africa amisom iyo taliska ciidamada xooga dalka khilaafkaasi maxaa uu salka ku hayaa xog rasmi arinkaa la xariirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa arintan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo kaalin intee la-eg ayuu ka ciyaarayaa maxayse tahay sababta waqtigan arinkan loosoo bambixinayo xogahaas oo idil ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii eebo u raalli ka ado ha yeeshee inta aan guda gelin faahfaahinta barnaamijkan waxaan kaa dalbanayaa mar kale in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe nosar barta aad naga daawanaysa ee nuxurka wararka muuqaalkan saaxiibada lasii wadag qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtitaad ah leegto waa muhiim ee halmaami furo calaamada gambaleelka si ay kuusoo garaan hadba wararka aynu halkan ku baahino hagaaga aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaay ka taagnaayeen deegaano dhaco gobolada mudug iyo galgaduud ee maamulka galmudug dharaqyadan ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa in al-shabaab looga saaro dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol waxaa horboodaya taliyihii booliska qeybta guud ee gobolka banaadir saadiq cumar xasan saadaq john oo dowlada madaxweyne maxamed cabdulahi farmaajo waqtigan baxsad ka ah saadiq john ayaa waxauu deegaanada galmudug ka aruuriyay ama markaasi uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi uu isugu geynayo cududa ciidamada beelaha halkaa diga iyo kuwa maamulka galmudug ujeedka saadiq john ee halkaa u tagay ayaa waxay ahayd inuu saameyn ku yeesho arrimaha doorashooyinka ee dalka ka anba qaadmaya hase yeeshee waxaa sidoo kale uu bilaabay guluf kale oo muhiim ah kaas o ah in al-shabaab laga saaro deegaana hadda gacanta ay ku hayaan al-shabaab ayaa kusoo dhawaaday deegaano dhowra oo u dhowdhow ama hoostaga magaalada caasimada u ah galmudug ee dhuusamareeb taas waxay sababtay in dhowr jeer dhuusamareeb tiro hoobiyaal al-shabaab ay ku tuuraan arintan ayaa waxay ahayd mid aan hore u dhicin balse waqtiyadii ugu dambeeyey al-shabaab waxaa lasoo warinayay inay fursad xoogan heleen taas oo ay ah inay ku wajahan yihiin ama markaasi ay haweysan karaanba dhuusamareeb kadib markii halkaa laga saaray ciidamadii maamulka ahlu sunna waljamaaca ee in muddoha al-shabaab jiidda hore ee magaalooyinkaasi la joogay ama horfadhiyey al-shabaab e iyo ahlu sunna waxaa dhex -e maray dagaal xoogan oo al-shabaab e ay ubabac dhigi waayeen in ay la wareegaan gurceel iyo dhuusamareeb oo dhowr sano oo kala duwan ay weera ku qaadeen balse markii laga saaray halkaasi maamulkii ahlu sunna waljameaca o ay haweysteen waxaa baraha bulshada lagu arkayaa taliyihii qeybta guud booliska gobolka banaadir saadiq cumar xasan saadiq john oo xiran tuute isla markaana jooga difaacyada hore ee dagaalka saadaq dagaal uula galay al-shabaab waauu kaga guuleystay dhowr deegaanna waa uu ka saaray arintan ayaa waxay tahay mid si aada loo bogaadiyo waxaana sidoo kale saadiq john kaabaya ciidamo deegaanka ah kuwaasi oo diyaar u ah in al-shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga suganyihiin labadan gobol al-shabaab ayaa la aaminsan yahay in ay dhibaatooyin kala duwan oo xoogan ay ka geysanayaan gobolada ay gacanta ku hayaan gaar ahaan deegaanada maamulka galmudug galmudug ayaa si aadaa waxaa loogu tuhmayaa in ay al-shabaabka ka guuleysan kareyso dagaalka lagula jiro degmooyin dhowr oo ay kamid tahay xardheere ceeldheer iyo ceel buur ayey al-shabaab ku sugan yihiin iyaga oo halkaasi ka sameeya falal aan loo riyaaqin maamulka galmudug ayaa hadda waxaa u muuqdaa mid markaasi u muujinayaa dadka reer galmudug in uu doonayo in al-shabaab halkaa uu ka saaro waxaa sidoo kale la dareemayaa isxilqaam ay sameynayaan saraakiisha ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya sida saadiq cumar xasan saadiq john oo uxuub siibtay ama markaasi jeediyay hadal hore ay dad badan u tuhmayeen oo ahaa in al-shabaab ayna halkaa ku sugnaa karin senatar cabdi xasan cawaale kaybdiid oo si aada ah u garanaya tabaha al-shabaab islamarkaana ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowlada federaal ee soomaaliya ayaa lagu arkaya jiida hore ee dagaalka cabdi kaybdiid ayaa waxaa uu doonayaa in al-shabaab laga saaro degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka galgadood tallaabadan isbahaysiga u eg aya si ayaa waxay muujineysaa in marnaba al-shabaab ayna kusii nagaan karin halka ay kaga sugan yihiin goboladaasi biixi oo ah sargaal si aadan loogu tuhmoo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ahna taliyo ku-xigeenka ciidamada xooga dalka ayaa sidoo kale waxaa lagu arkayaa furmaha dagaalka ee xardheere biixi ayaa ujeedka halkaa utagay waxa ay tahay in uu kaabo ama u caawiyo saraakiisha kala duwan ee dowlada federaalk ah ee soomaaliya kuwaas oo hadda u diyaar ah in al-shabaab ay la dagaalamaan kooxda al-shabaab ayaa inta badan waxa ay la wareegeen degmooyinka gobolada mudug iyo galgaduud walow hadda culeys xoogan oo la saaray ay kasii siqayaan ciidamada dowladdu do kal hore waxa ay tageen degmooyin ay kamid tahay ceel buur iyo sidoo kale deegaanaa hoos taga degmada ceeldheer ee galgaduud gaar ahaan galcad hasi yeeshee waa ay kasoo baxeen dad badanse su-aal waxay iska weydiinayaan ciidamada halkan tagay ee dowlada federaalk ee soomaaliya miyey kasoo bixi doonaan goobaha ay qabsadaan misa waa ay sii joogi doonaan ciidamada dowladda ayaa inta badan waxaa lagu tuumaa inay dib kaga soo baxaan deegaanada ay la wareegaan taas oo sahasha in al-shabaab ay dhibaato xooggan ka geysataan markii ay dib ula wareegto taas mid lamid a ayaa hadda laga baqanayaa waxaana ay tani sababtay in dadka deegaanka ah ayna ku dhiireen soo dhaweynta ciidamada sababtoo ah al-shabaab ayaa waxa ay gowraceen dad aada u tiro badan kuwaas oo soo dhaweeyay ciidamada kala duwan ee dowladda kolkii halkaasi ay gaareen arintaas ayaa waxay abuureysaa baqdin xoogan gulufkan saadiq joon uu ka bilaabay gobolada mudug iyo galgaduud ee looga saarayo al-shabaab ayaa la ogeyn halka uu saldhiga doono xogo kale oo soo baxayn waxa ay sheegayeen in howlgaladan loo diro saadaq la qorsheynayo in lagu qaarijiyo aan la aamini karayn madaxweyne axmed cabdikaariyo qoorqoor ugu dambeynna haddii anog daawad yaal khilaaf saameyn xun yeeshay ayaa ka dhex taagan talisada ciidamada xooga dalka iyo amisom khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay saraakiisha sare ee ciidamada xooga dalka iyo kuwa amisom ayaa wiiqay howlgaladii ka dhankaa al-shabaab ee kasocday gobolo ay kamid yihiin shabelda dhexe barnaamijka galka baarhista ee ka baxa v o a da ayaa soo bandhigay khilaaf kaas uu qarxay markii ciidanka xooga dalku ay howlgallo ka dhanaa al-shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka shabeda dhexe sida uu barnaamijkan u sheegay sargaal katirsan milatariga soomaaliya oo kusugan shabeda dhexe khilaafku waxa uu qarxay markii ciidanka xooga soomaaliya bilaabeen howlg alnwergin amisom kaas uu hogaaminayo taliyaha guud ciidamada xooga dalka general otdaa yusuf raage intaasi kadib waxaa la sheegay inuu qarxay khilaaf soo kale dhex galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada amisom iyo kuwa dowlada federaalk ee soomaliya gaarahaan kuwa burundi ee kusugan qeyb kamid a shabeeda dhexe sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay xog ku qorneed warqad ay isdhaafseen taliska s n a iyo amisom kuwaas oo taliska milatariga soomaaliya uga dacwoonayay ciidamada burundi ee kusugan shabeeda dhexe taliska ciidamada milatariga soomaaliya ayaa ciidanka burundi ku eedeeyay inay al-shabaab madadaarinayaan oo ay caajis badan ku jiro howlgalada naadirkana ay doonayn in halkaa laga sameeyo arintan waxay u muuqataa ama ay banaanka keeneysaa oraa hore oo soo bixaysa oo ahayd in ciidamada amison marnaba aysan diyaar u ahayn in al-shabaab laga saaro dalka oo ay diyaar u yihiin in ay sii joogaan oo halkaa mushaarka uun ay ku qaataan sida dad badan ay aaminsan yihiin d barnaamijkan oo aada ka daawanayseen barta aan kuleenaha youtubeka ee nuxurka wararka weynageinta xogahan la xiriiro howlgallada saadaq uu sameynayaa oo dhamaystirana barhamishadi damba idinkugu soo gudbi doonaa haddii eba uu raali ka aado hadii aad ngucusubtaan nagu soo biir halkan waa nuxurka warar